qaar ka mid ah masuuliyiinta ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadan iyo waliba kuwa hore uga tirsanaa jiray xisbigaasi oo ugu horeeyo xogayihii hore ee xisbiga mucaaradka ee wadan maxamed cabdullaahi urcade oo maanta shir jiray ku qabtay gudaha magaalada hargeysa ee caasimadda dalka Soomaaliland ayaa waxay ku dhawaaqeen garabka badbaadada ee xisbiga mucaaradka ee wadan iyagoona sheegay in gudoomiyaha xisbigaasi uu baalmaray sharciiga uu yaalay xisbiga mucaaradka ee wadan sidoo kalena waxay wax laga xumaada ku tilmaameen nuqulo ka tirsan khudbadii oo maalmihii la soo dhaafay jeediyay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro waxana hadalladoodii ka mid ahaa wixii uu ku hadlay gudoomiyihii hore Cirro in uu ahaa wax aanu umadda xisbiga wadan aanu ku matalin wixii aflagaaday hadalkiisa ku jiray oo ugu horeeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliland Axmed Maxamed Siraayo oo runtii dalkan tacab aan cidina gelin cid gelisana ay yartahay soo geliyay waxa uu cirka yirina isagu u gaaray waxaanu tagaynaa insha Allahu Tacaala oo go'aanka ku gaarnay inaan hay'adaha sharciga aanu marro sharcigana ku soo dabaalo gudoomiyaha ka gudoomiyihii hore ee cir oo ka talaabsaday shuruucdii xisbigani lahaa iyo dastuurkii dalku lahaaba Cabdiraxmaan hadii loo qurux badnaatay in gudoomiyuhu uu noqdo eeday isaga afhayeenkuna uu noqdo deegaankiisa gudoomiyaha golaha dhexna uu noqdo deegaankiisa xoghayuhuna inuu noqdo deegaankiisa Soomaaliland Cabdiraxmaan horta wada aragta laasalan habar awal xisbiga umay codayn inuu urcada markaa iska tago habar afaan xisbiga umay codayn shirdheer iska tago waxa weeye maaha wax bulsho u soo jiidaya xisbiga marka waxaan leeyahay dadka ama bulshada inta danaynaysa xisbiga wadani inuu xisbi siyaasadeed oo xoogan uu ka ahaado wadanka kuna soo dhowaado maamulka wadanka cidda danaynaysay waa inay u gurmato xisbigii wadani waxa la yidhi dameer dabadii ninka degay meel uga tooban buu waayay inaanu noqon maanta halkan nimaadno caddayno oo aanu ma garanaysay hawsha aanu maanta ku jira galo waxa weeye wax nooga toomoon meel nooga tooboon baan weynay mas-uuliyad baan naga saaran haddaanu nahay taageerayaal haddaanu nahay xisbiyaano haddaanu nahay madaxdii xisbiga mas-uuliyad baan naga saaran inaanu ilaalino shacbiyadayadii iyo karaamadii dadka inaanu ilaalino badbaadada ee badbaadinaysa xisbiga wadani maxaan ku badbaadaynaa waxaan ku badbaadaynaa waxa weeye marka uu hoggaanka ama guddoomiyaha xisbiga uu garab maro shuruucda xisbiga eenu dhiganay ama aanu ku ansixinay shirweynaha iyagii aanu qabsanay ee noogu qoran xeerka xisbiga wadani marka ay shaqsi quraatu baal maro waa inaanu saxnaa وحرير محمد كوسر تلفزيون كعالمي جايستار تي في هرجيسا